Welcome Home Professional College. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وراك سنردي ملك استو الدنيا ديكا جوكتان قصود وادا هوم بروفيشنال كولاج كلية برشاد لقضاها يو علمية كمبيوتر حتى بارتي وحي ان شاء الله تعالى كبرنتونا كورس كين العصوب كمبيوتر كو في هي قيبها كل دوره كمبيوتر كا انت هو قيب سو ميد كاستا شقدي قبطو ان شدو كل وحي كبرنتونا ان شاء الله تعالى اوفيس كا اما ان كمبيوتر ابلكيشن كا او ابلكيشن اسكا ay kala ah powerpoint ka word ka and publisher ka outlook ka excel ka inta ba insha Allah ta'ala waxaan ku baran doonaa in course keen insha Allah ta'ala waxa rajaynayaa insha Allah wax badan ka faa'iido doontaan sidoo kale in runtii in cilmiga barashada computer-ku waqti kale inta gannahay ama casriga inta gannahay muhiim bay u tahay qof kasta oo waxa weey in casriga nool inuu barto sababtoo ah shaqo kasta ama waxa kasta oo qabala samaynta computer ayaa kaga xiran tahay runtii waa muhiim ayay runtii aad iyo aad iyo aad bay muhiim tahay inaad barato cilmigan in oo aanad wali min aad u taqaano basic computers computer-ka ama aasaaska computer-ka ama waxyaaba saldhiga waa computer-ka ama cilmiga barashada kombiyuutarka aasaaska waa in inta kadib arday insha Allah taala waxaan gudbin doonaa casharkeena maanta oo in ku qaadan doono introduction to computer ama hordhaca kombiyuutarka oo lesson ka wadaan qaadan doona intina kombiyuutarka bagliin iyo qaybaha uu qaybsamayo haas waxaan insha Allah isleegi doonaa marka uu qoro search code isweydiinno waxay tahay what's a computer waa maxay computer computer maxaa loo yaqaanaa ayay isweydiin doonaa way computer tsaynu qaanu ka gudbay ku gudub bilaarayay oo wax laga yaqaan qofku laptop ka yar hor yaala iyo desktop ka oo arkay kaasuna computer u yaqaan laakiin computer intaas uu ka bilaarayay oo fiirsa hadaba definition ka ama wax weeye xitaa computer ka halkan noogu qoran waxa lagu yiri computer is an electronic device waa qalab electronic ah macnaa waa qalab koronto ku shaqeeya device waa qalab that enable you kaasu ku ogolaanaya that enable you kaaso ku ogolaanaya to enter in it giliso data xog inaad gashato oo xog giliso ku ogolaanaya adigoo isticmaalaya wax la yaqaan input oo aan maxay computer-kiin xog la geliyo ama macluumaad la geliyo process it xogti kadibna aad ku maamusho aad maamusho process it waa maamulid inaad xogti aad maamusho computer-kii lagu maamulo een xageen lagu maamulo xogta computer-ka la galiyay CPU meesha loo yaqaan oo loo soo gaabiyo CPU waxa loo soo gaabiyo central processing unit waxa weey waa maskaxda computer-ka waa meesha wax laga maamulo macluumaad kasta ama xog kasta oo computer-ka la galiyo meesha laga maamulo waxa weey waa central processing unit insha Allah waan diga toona iyadaana waan gaadi toona een hadaba sidoo kale store it in ma waa maxay xogti lagu kaydiyo computer-ka lagu kaydiyo halka lagu kaydinayo memory-ga wax weey computer-ka waxa maskaxdu leeyahay meel wax lagu kaydiyo leeyahay bartaas lagu kaydinayo computer-ka in xogti lagu kaydiyo an output yiin la la soo baxo the result ee natiijadii computer-ka in wax weey wixii la galiyay ama xogti aad gashatay ee aad ku process gareysay ee wax weey aad ku restore gareysay macnaad ku aad wax weey ku kaydsatay ee xogti aad gashatay computer-ka ku kaydsatay ku save gareysatay inaad haddii dib u soo bixi karto taas la yaqaan output baa la yiraahdaa iyadana output baa la yiraahdaa waxa ka soo horjeeda maxay input waa gelinta computer-ka in xogti la geliyo output-na waa in laga soo bixo wax weeye xogti dib looga soo bixiyo computer-ka inta wada la fahmay hadaan af Soomaali aan ku soo koobo waxa weeye computer-ku waa qalab waxa weeye electronic ku shaqeeya kaasoo ku ogolaanaya inaad xog gashato xogti kadibna aad waxa weeye ku maamusho oo aad ku waxa weeye kaydsato kadibna xogti aad ku kaydsatay gelisay computer-ka aad dib ugu soo bixi karto ama dib ugu soo baxdo ayaa loo yaqaanaa computer haddii aalad kasta oo ku ogolaanaysa inaad xog ku kaydsato xogti waxa weeye xajada xogti aad xog aad gashato oo aad ku kaydsato kadibna aad kala soo bixi karto oo aad kala soo baxdo een waxa weeye waxa loo yaqaanaa maxay computer imiga oo dhex taagan maradhe waye inta english ahaan aad u toraada question kara een san electronic device waa qalab waxa weeye electronic data enable you kaasoo ku ogolaanaya to internet gelisa data een xog input aad isticmaalaya process it in la maamulo xogti CPU iyo lagu maamulo ama central processing unit store it iyo waxa weeye lagu kaydinayo memory aan output iyo laga soo baxay result ee natiijada computer way hadaba waxa isleegi doona types of computer noocyada computer-ka computer-ku inta intee nooc ay u qaybsamaa
mid kasta maxay qabataa iyo insha Allah su'aalaha is leegi doona. Kombiyuutarka marka la eegiyo saddex qaab ayaa wax weyn loo qaybin karaa. Qaabku waa waxa weeye iyadoo lagu base gareynayo based on size, iyadoo xajmi lagu base gareynayo. Waxaanu markaa u qaybsamaa afar qaybood oo kala super super computers, mainframe computers, mini computers iyo micro computers. Micro computers kaas ma si qaybsama desktop, laptop iyo laptop saddexdaas u sanow si qaybsama. Marka lagu bees gareynayo on work shaqada uu qabanayo analog iyo waxa weeye digital iyo hybrid saddexdaas loo qaybiyaa. Based on purpose ujeedada ama waxa weeye shaqada lagu qabanayo computerka marka la eegayna waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah general purpose iyo special purpose. General purpose waxa weeye waa in waxa weeye shaqooyin fara badan oo waxa weeye oo shaqooyin waxa weeye guud uu ku qabanayo, tusaale ahaan waxbaad ku daawan kartaa, waxbaad ku akhri kartaa, waxbaad waxa weeye ku diyaarin, waxaas oo dhan waxaa loo isticmaalaa yacni waxyaabo fara badan general purpose baa loo isticmaalaya. Special purpose waa ujeedo gaara ama wax weeye shaqo gaara ama hawl gaara oo keliya ama specific purpose ayaa loo isticmaalaya markaas. Marka taasina waxay noqon tusaale ahaan kombiyuutarada loo isticmaalayo qofku in wadnaha lagu eego kale waa garaac wadniis oo kale isbitaalada kale marka isticmaalaya, ama qof tusaale ahaan nin keliyiis oo kale lagu eego, ama qof tusaale ahaan xaamila dumar oo uurkeediyo kale lagu eegayo. Yacni madiga arkid kombiyuutar marka la bo kombiyuutar baa loo isticmaalaa qofka marka la baadhayo ama isbitaalka la geeyo isbitaal la isticmaalaan. Marka waa maxay isugu special purpose, laakiin ka kuwa kale ama wax lagu qoray ama wax lagu daawaday wax general purpose. Internetka hadaba xageen u soconaa inuu keebin baran doona hadaba qaybta waxaan baranaynaa inagu marka kombiyuutarka la qaybinayo noocyadan baranayna waxa weeye waa basic on size. Marka sizeka waxa weeye lagu ama xajmiga ama weynaanta uu ay leeyihiin kombiyuutaradu iyadoo lagu cabiray. Marka afartaas insha Allah qaybin doonaa waa kuwanayn si fiican marka la socdo. Way tibis toban noocyada oo computers computerada based on size iyo size kala afartan ba loo qaybiyaa: mainframe computers, super computers, micro computers iyo mini computers. Afartaas loo qaybiyaa, afartu waa kaas uridooda ka dhigmo qofka weyn soo qaadana hadaba. Way mainframes hadeen u eegno, mainframes ku astaama ay leeyihiin, astaamaha ay leeyihiin ko waxa ka very large in size, xagga xajmi ahaan aad bay u weyn wadiga arkay oo kombiyuutar aad waa weyn sawirka kooda ka muuqda. Faster computers waa kombiyuutar waa maxay waxa weeye xawaarahoodu aad u sarreeyo oo runtii aad xawaare aad u sare leh. Waxa weeye xawaarahoodu waxa weeye ayaa ma ku process gareynayaan data ama macluumaadka ama ay kugu soo saarayaan ama aad kugu marka geliso ay kugu save gareynayaan waa maxay aad buu sarreeya. Sidoo kale very expensive aad bay qaali u yihiin. Kombiyuutar oo kombiyuutar aad u qaaliya waxa weeye lama goyn karo lacagtooda ilaa iyo waxa weeye qof deeqari ama qof tahanti la mooyaan fa lama goyn karo. Kombiyuutar yar 200 iyo 300 iyo 500 iyo hal siinima waa aad bay qaali yihiin. Waaye hadaba these computers kombiyuutaradan utilized by waxa la isticmaalaa ama isticmaalanahay large industries warshadaha waaweyn ba isticmaala or organization ama waa maxay ama hay-adaha because they are some of the only hardware waxay ka mid yihiin baa lagu yiri kaliya only hardware iska that can easily process kuwaaso wax weyn maamuli kara ama wax weyn massive amounts xadiyo aad u weyn xadiyo maana amount or ma amounts wa jamaa weyn amounts marka xadiyo aad u weyn xadiyada aad ku weyn maamulayaan wax weyn marka waa maxay oo maxaya of transactions transactions ama wax kala iibsiga transactions ku waxyaabaha kala iibsada ama tijaarada ama ganacsiga macaamilaadka loo yaqaan luqada afriga. Marka maxaa hadaba loo isticmaalaa kombiyuutarada noocaas ee aadka waaweyn nu soo aragnay mainframes la yiraahdo. Mainframe computerska waxaa loo isticmaalaa census data processing in waxa weeye muxuu ahaa lagu tirakoobo census waa tirakoobkeedii data processing yacni in lagu maamulo xogta tirakoobka imika tusaale ahaan siinayo magaalada Hargeysa kale ama magaalada Muqdisho kale ama magaalada muxuu ahaa tusaale ahaan muxuu ahaa wadan baa la doodaya ama magaalo kale in waxa weye xogtiisii la ogaado waxa weye muxuu ahaa tirakooba tusaale ahaan dadka ku nool oo kale 3 milyan 4 milyan 5 milyan yacni tiradaasaa la doonaya in soo saaro inta dad ee meesha ku nool. Marka tirakoob baa lagu sameynaya, tirakoob kala sameynaya waxaa loo isticmaalaa inta badan kombiyuutarada loo isticmaalo waa kombiyuutarada noocaan loo yaqaano mainframeska. Resource planning in waxa weye khayraadkii qorsheynta khayraadka in yacni khayraadkii ama resourceskii marka la planning gareynayo maxay iyadana waa maxay loo isticmaalo. Sidoo kale consumer statistics yacni marka laga hadlayo waxa weye waa tirakoobka macaamiisha dad tusaale ahaan shirkadaha kala isticmaala consumer statistics ka marka iyadana waa loo isticmaalaa. Waxa kale oo kamid ah transaction processing. So transaction processing waxa weye waa maamulida ama habaynta wax kala iibsiga
كليبسنج مو حياة مهلا كليبسنج هي ترانزاكشن اسكا او حوي ان يدر لغو بروسس كري لغو ماملو ايا لا استعمالا قيب تلابادو حوي وا سوبر كمبيوتر سوبر كمبيوتر اسكو ار فهم وحا لغا هلا ات ويك ان شقادة اما حوي من يعني من القوبة لغا شقيري محايا انسيرتي فاسيليتيس ما حرومها محي علم بارسيه ده اما علم بارس تلقو سميني انت سالان علم بارس بار سميني اما حوي علم بارس تساميد عفان غطان ميد كرا حوي سوشيال والله حرده اما وحكري ان فان متي كرا الله حرده واحد انتها النغطم اما تاريخي دو علم بارس تلقو سمينيو وين حوي حيابا الله استعمال كمبيوتر الله استعمال انت بدا ايات الله استعمال مركز الله سمينيو فاسيليتيس اما ريسيرش فاسيليتيس اما بحث الله سمينيو وكمبيوتر الله استعمال and government agents waxa way waa hay'adaha dawladda inta badan isticmaala sidoo kale business performing waxa way waxa isticmaala maxay marka ganacsiga wax way wax qabadka ganacsiga waxa soo la soo bandhigaa ama wax way la doonayo in la ogaado ama wax way lama wax way isaga xog laga diyaarinayo ayaa wax way la sameeyaa mathematical calculations ki waxa way iyadana wixii xisaabaad oo dhan ama xisaabinta xisaabaadka soo dhan waxa loo isticmaalaa iyadana computer-ada waxa loo isticmaalaa waa guud ahaan taasi hadaba in soo koobno si koobayno soo u sheegno shaqada ay qabtaan supercomputers ka afar ta shaqo loo isticmaalaa inta badan ugu muhiimsan oo ay jira jiraan shaqo kale oo la isticmaalaa laakiin afar ta ugu muhiimsan waa code code waxa way weather forecasting وحوي وحوي إن ده وحوي الملادي أما وحوي وحنش ده هودي عفواً وإن هودي وحوي لقوس عضاريو أما وحوي لقوس ما يهودي الله المستعان لصيص عضاريو يعني طالع الروب بدي دون بريطانيا الروب بدي دون عرعات كلاي يعني وحنا غندون تو حوي هودي لصيص عضاريو عيال راح ويدر فوركاستين أما وحوي الملاد لصيص عضاريو واي نوكليير ويبر تاستين وحوي وا سدو كلو حلا استعمال امرك لا تجابنيو ان هوك نوكليير هوك نوكليير كلو يقانو سغل ما تجابنيو سدو كلو حلا استعمال سبيس اكسبلوريشن واي سبيس اكسبلوريشن كو حوي وا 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 سهامين تهودا هودا وحوي امرك لا سهامينيو اما هودا وحوي لا دوني ان هودا سره ان لو سهاميو انت بدنا نحل استعمال الكمبيوتر ده معاس الاستعمال وقت بيح كامل كي هاي ساتلايت كي لو دريو انت بدنا الكمبيوتر اللي استعمال هو سوبر كمبيوتر اسكا ارث كويك ستيديس يقول وحوي وبرشده محي دول جرير كا فيلم دول جرير كي يو حا دول جرير سو دعا يو وحوي سد ان حين اود اللي هي دول جرير كي وحاس وحاس انه حلو هو ده الكمبيوتر ده الله استعمال الكمبيوتر اللي يقان سوبر كمبيوتر اسكا اللي يقان inta amareekan ma noqday saxad wax weeyso mini computers mini computers ku are mid sized computers wa computerada wax weey xajmooda ama sizeskooda ama ama wax weey weynaantoodu ay wax weey dhexdhexaad ka tahay hadaba in size xaga size ahaan ama xajka xajmiyahan aan power xaga xaga awood ahaanba lie wax lie between waxa u dhaxayaan oo yeelan maxay micro computers ka iyo mainframe computers ku isla fahmi waa computeradii waaweynaa in hor u soo aragnay micro computers ku waa kuwa noo socda iyaguna oo nooca saddexaad ee computeradu ay u qaybsamaan ayaa xunta afraad ee computeradu u qaybsamaan iyaguna marka iyagu labadaas ay u dhaxayaan micro computers ka iyo mainframe computers ka ay u dhaxayaan waa nooc ay waxa weey mid size ah waxa weey dhaxdhaxaada waa ka sawirkeedi ka muuqda marka iyagu shaqada qabtaan waa maxay shaqada qabtaan uses waxa la isticmaalaa mini computers ka waxa la isticmaalaa database management in database ki lagu maamulo waxa la wixii database la isticmaalayo ama la sameeyo aan xogta la diyaariyo dhan ama database sukhay waxa soo dhan waxa lagu maamula ama la isticmaalaa computerada la yaqaano mini computers waxa kale oo la isticmaalaa web servers ku doon iska garanayo computer ku taala marka isticmaalo soo een waxa weey wuxuu gudbinayaa salaaha waa computer web service ka markii uu si kala u dhigno een waxa weey waa barnaamij computer oo u qaybiya een bogagga internetka sida looga baahiyo salaan een barnaamij computer wuxuu qaybinayaa internetkii ayuu qaybinayaa markaas een web serverku marka web serverku wuxuu qaybiyaa isugu internetkii markaas salaan qof markuu computer oo kale ayaa cod si uu siinayaa computer markuu browser ka qofku isticmaalayo ayaa cod siinayaa ama request baa loo dirayaa web serverkuna waxa weey khadkii ama internetkii buu qaybinayaa markaas meelaha looga baahiyo ama sida loogu baahan yahay ayuu waxa weey u qaybinayaa marka insha Allah ta'ala waxaan ku soo koobi doonaa intaas waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen een qaybta afraad insha Allah ta'ala waxaan soo bilin doonaa 10 keenna ku xiga ay computer-ada u qaybsamaan een waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan ka faa'iideen
ان casharkeena kowaad noo rajaynaya inaad wax badan soo akhri doontaan, soo fahmi doontaan. Haddii wax su'aalo aad u baahataan, waad soo weydiin doontaan. Waxaan noo samayn doonaa shala group conversation, wada sheekaysi oo loogu talagalay in ardayduna xalli karaan, macallinkana wax soo weydiin karaan, qoraal wixii su'aalo waxaas dhan halkaas soo dhigi doontaan insha Allah ta'ala. Kana insha Allah ta'ala waxaan ku talagalay in casharkada wax weyn soo diro oo insha Allah ta'ala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi.